ياسمين محمد ديري طبعاً معلن كهر يدو تشوك تميل كبحسن ديغانة دولة قبلت كأساسي خاتم عيه براها حرير كبوشيدة وحي تاغير وغمو تيساي عدو واح دولة قبلت كأساسي خاتم عيه مامل كهركيسة بلسه طبعاً معلن كدب كل كي عمركي ايوه ريسي سوعة قردقة تومغارة دلاسعانو دي حرون تقبل كسول لا مها أمنيقة او كدب جري اوغيد وحا قيب كاها قبشي ديدة إسلا قويس كاي قروا قرانو دي أما قويس كي ده كواس اوفو دي لا مها أمنيقة إنا يسوا قبطان حدو واي حرانتاي ووحي كويا دي سنتاي كيس كا قران دوبيس كبردان مقعيدة وحا ليه ده سلماء ووحي عانكتاي براها بلشادة قارحان ألد لو يقانو تيك توك وحي يدونا التاقير اوغا موتي ساي براها بلشادة عدوغا الدولت قبلات كأساسي خاتومة يمامل كهركيسة walaa hadii oo lamaha amniga ayaa isku dayay inay soo qabtaan balse waxay joogtaa meel ka baxsan dowlad goboleedka ama deegaanada dowlad goboleedka SSC Khatumo balse waxay cadaadis bulsho markiiba kala koontay bulshada ay ku nooshahay magaalada Garoowe oo deegaan ahaan ay ku nooshahay dadka ugu horeeyay cadaadiska kala koontay waxa qayb ka ahaa qoyskeeda oo sheegay in ay qaran dumistaa isla markaasna ayaguna qayb ka qaadan doonaan inay lamaha amniga gacanta u galiyaan reer tolka iyo anigu ismaan lahayn deer reer tolka xumee ee waxa ay geeyay reer abtiga oo nu hanbaliye hase ahaatee hadii aan xumaan iga maleeyseen boqolkiyo boqol inta wanaagsan iga raali noqda oo ay familigaygu ugu horeeyaan salma inkastoo ay mar kale soo duubtay muqaal ay bulshada kaga codsanayso raali gelin isla markaasna ay ku degdegtay inay duubto muqaalka baraha bulshada ay soo gelisay ay ku taageertay maamulka Hargeysa inkastoo ay garowshay bixisay haddana waxa la dhigi karaa markii hore waxa uu geeyay fudayd waxaan kaaga digayaa hadii aad tahay muwaadin ka soo jeeda dowlad goboleedka SSC Khatumo inuu san fudayd ku qaadin oo aadan baraha bulshada dhex xararin adigoo taageero u muujinaya cadawga ka xun jiritaanka iyo calanka dowlad goboleedka SSC Khatumo ee Soomaaliland waxaad mutaysan doontaa xariiq waxaan tahay markaasii xukunka siigo iyadoo lagu eedeyn doono kiiska qaran dumisa hadaba 24 saacadood ee u dambeysay waxa baraha bulshada si weyn u haystay labadan gaboodi taasina waxay digniin u tahay in cid kasta oo si ciyaar ciyaar baraha bulshada uga taageerta cid kasta oo kooxun ama dowlad kasta oo kooxun jiritaanka calanka ciidda dowlad goboleedka SSC Khatumo taageero muujisay ee ka jirta hadana deegaan ahaan SSC Khatumo inay mutaysanayso xariiq